shirkadda isgaarsiinta ee Telesom laanteeda buu hoole ayaa buu hoole saaka waxay ka bilowday gurmad balaaran oo biyo dhaamina. Waxaa biyahan gaadiidka badan oo xamuulka qaaday ka soo qaadeen ceel ku yaala deegaanka Dandan, waxaana biyahan la soo gaarsiiyay markii dambe magaalada buu hoole. Waxaana gudoomiyaha Telesom buu hoole Caaqil Cabdi Samad Cali Xasan oo biyahaas u qorsheeyay inay dhammaan la gaarsiiyo magaalada buu hoole laga soo bilaabay xaafadaha dhinaca bari kaga beegan magaalada buu hoole. Gudoomiyaha Telesom buu hoole Caaqil Cabdi Samad Cali Xasan ayaana warbaahinta u sheegay in Telesom aanay ka caajisahaynin caawinta dadka abaaraha iyo biyo la'aanta ku haystaan miyi iyo magaalada iyo deegaanada hoosimaada buu hoole. Waana kan Caaqilka oo isagu halkaa ka hadlay. Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Cayn ayaa u mahad celiyay iyo dadkii biyaha la gaarsiiyay shirkadda Telesom ay sheegeen in shirkaddu kaalin weyn kaga jirto horumarka deegaanka gobolka Cayn. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ama bacdi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta oo bisha 18-aad waxaanu ka bilownay biyo qaybintii magaalada buu hoole gudaheeda, iyadoo tuulooyinkana qaybna aanu hore u soo siinay, inta kalena aanu wadi doono tuulooyinka degmada gobolka Cayn ee Soomaada maaha markii ugu horreysay ee aanu biyaha qaybinno, mana noqonaysa insha allahu markii ugu dambeysay. Maanta xaafadan aanu ka bilownay ilaa xaafadaha magaalada aan wada gaadhsiinana saasaanu wadaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay 11 booyadood oo arkaysaan. Mahadsannahay ay ku mahadsantay shirkadda iyo madaxda wadaaba, saasay ku mahadsantay. Biyaha baahinta lagu qabtay ninkoodi ahaada aad iyo aad baan biyaha ugu qabnay, waana sugaynaa mid dambana ilaahay inuu ama cirka ka keeno ama dadka dadweynaha soo xusinka ka keeno. Sheegay Caaqilku 11 kilomood sheegay lagu simo deegaan lagu kala badan yahay. Sheegay loo qabanayo tegaya goob walba wuu soo diyaarinayaa, gaari walba wuxuu u diyaar garoobayaa marka la dhaqaaq dhaqaaqaya. Eeba mahadle biyihii Caaqilku uu qaybinayay shirkadda Telesom ay u soo wakiilatay waanu soo gaareen, warina waanu soo gaareen, imika waanu soo gaareen, kuwa kaloo badanna waa filayna insha allah inay soo gaarsiiyaan. Marka xagee lan tugaya xaafadda sheeg dariiqada tan magaalada dhinaca ku haysa xirta ayaana loogu keenay, waanu soo gaarsiiyay si wacan oo wanaagsan oo aanu aad iyo aad u ducinay ayaanu soo gaarsiiyay. Waana aragtaan waxaana loo qaybinayaa biyihii Telesom layaashii dadweynihii waa aragtaan taagan iyo gawaadhidii iyo biyihii halaala wixii noo geysta wadaa waa ku mahadsan. Dhammaantood intay leegiin waa ku mahadsan yihiin dad cadaan iyo madow gaal iyo islaam. Laakiin Telesom ayaa maanta hawshan bilaabatay oo wadi doonta haddii aan la idmo. Anigu waa Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku nool xaafadda Waaberi. Waxaan mahadcelinaynaa shirkadda Telesom oo maanta u jirtay dadka baahan ee aad aragtaan biyo u dhaaminayo ee waa ku maasiyiin Telesom qaas ahaan Sheekh Cabdi Samad oo maanta goob lixaad la ka qaatay bartan iyo xaafada bare maanta aad u oomanaa. Waan mahadcelinaynaa dhalinyarana oo aragtaan gabdhahana oo aragtay inay safan yihiin. Baahintana biyaha qabteen ugu dambeyntii dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa xilligan waxay si weyn u soo dhaweeyeen gurmadka ballaaran ee shirkadda Telesom ay mar kale ay biidhaaminta ka bilowday deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn iyo magaalada buu hoole. Waana shirkadda kaliya haatan la isoran karo waxay kaalin mugla ka qaadatay abaaraha iyo biyo la'aanta ka jira buu hoole, iyadoo macaamiisha wax ugu soo celisay. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay biyo dhaamin noocana kala ka wadaa gobollada Sool, Sanaagii Cayn iyo weliba deegaano kale. وعلى الإسلام سبحانه وتعالى الدكتور ورقة تلفيشك عالمي جاسمان اليوس بغلبة بوه والله